magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrikaana waxaa ku soo badanaya dilalka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi iyadoo maalmadii shalay tan magaalada Cape Town dil loogu geystay laba dhalinyaro Soomaali ah wariyaha Cabdullaahi Qorshe ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Cape Town ee ariga dalka Koonfur Afrika waxaa maanta barqadii lagu dilay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ilaa laba muwaadin oo Soomaali ah oo ku guday jiro howlooda shaqo kooxo hubaysan oo watay gaari yar ayaa toogtay muwaadiniintani xilli ay saarnaayeen gaari ay wateen oo ku sii jeeday goob lagu dukaameysto oo ku taala tuulada Filibi waxaana kooxda dilka geysaga baxsadeen goobta ay falka geysteen mid ka mid ah ehelada labadan marxuum ayaa warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in falkani ay geysteen kooxo caadeystay dilka muwaadiniinta Soomaalida ee ka xamaasha waddanka South Africa waxaana xusay in ujeedka kooxdani ay ahayd in ay dhacaan hantida iyo gaariga ay wateen muwaadiniintani geeriyootay goobta dhibaatooyinka ka baxday maanta waan gaaray markaan tagay waxaan u gudbay laba wiil oo Soomaaliyeed oo si arda ah handara ah loo dilay waxaan u dilay nimanka daran labada wiil labada gaariga ay saarayaan jifeerku gaari kursigiisa ku fadhiyay eranka kale kursigiisa ku fadhiyay way ka carari maageen ayaa taray uu gaariga u qaaday markuu u qaadiyana alxamdulillaah gaari kale ku dhuftay markuu ka fakan maageena gaariga ka dhimay waa la soo dul istaagay laba xaba ayaa lagu dhuftay labada wiil gaariga Booliska magaalada Cape Town oo gaaray goobta falka uu ka dhacay ayaa la sheegay in halka ay ka bilaabeen baaritaano la xiriira arintan iyo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha falka geystay maanta ayaa la filayaa in lagu aaso qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Cape Town waxaana falkani walaac xoogan ka muujiyay dadka u safra tuulooyinkii kuwa ka xamaasha oo inta badan kuwa la kulma weerarada ugu badan ee ka dhaca tuulooyinka Cabdullaahi Qorshe TV-ga qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa